warqadan bal horta inay ka timid inaan ogaado oo warqadii saxda ahayd ay tahay inay golaha wasiirada ka timid oo ra-iisul wasaaraha ka timid ama warqaddu khalad tahay oo khalad lagugu keenay mudane guddoomiye. Waxa weeye waa rumaysan la ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yiraahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmahayay maalintay xorriyadda qaadanay ilaa maantay xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Waxay arrintaani xasuusinaysaa dowladdan dowladdii ka horreysay oo saxiixday EU-du xafiisyo ay ka dhisanayso meesha la yiraahdo Xalane. Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyada markii la dhiso, ama ha haysto baasaboor ajnabi ah ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqadaani waa khiyaano qaran weeye. Warqadaasi waa khiyaano qaran baarlamaanka ogaada. 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ahe 20 milyan baan. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlayaa. Wax badan baanu saburay, waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax been baa lalahaa maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacabiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3,333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 1,050 shirkadood oo Shiineysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yiraahdo West Africa, baddeeda 6 bilood bay kusoo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnayn. Maanta in la yiraahdo haddana in la yiraahdo maanta dastuurkii dalka u yeelay muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa la tirtirayaa. Xeerka kan halkan ku qoran oo 147 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified baa u tartami kara central banking. Kaasaa la tirtirayaa tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu galay khiyaano qaran. Shacabiga Soomaaliyeed doqono maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin. Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 277 wakiil ka ah, ha baabeenina, hana tirtirinina. Alxamdulilah wasalaatu calaa sayidina Maxamedi wacalaa ahlihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, labada guddoomiye ku xigeen mudanayaal, waxaa maanta layna hor keenay xeer maamul oo run ahaantii aynaanu garanaynin ujeeddada laga leeyahay. Wasiirkii iga horeeyay xildhibaan Goodax wuxuu ku tilmaamay propaganda warka la fidiyey. I hope inuu propaganda yahay. Waxaan rajaynayaa inuu warkaasi propaganda yahay, inuu saxay, waayo qarankan oo 60 sannadood ku dhawaad jiray oo jagooyinka dalka in la soomaaliyeeyo ay 60-meeyadii go'aankaa la qaatay in dib loo celiyo oo nin ajnabiya bankiga Soomaaliyeed loo dhiibo, iyadoo ay jiraan 10,000 Soomaaliya oo run ahaantii aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba leh oo ka soo shaqeeyey baanan caalamiya oo hay-ado caalamiya ka soo shaqeeyey, waxay la tahay inay ayaan darre iyo guuldarro weyn noqonayso haddii xeerkan laynoo keenay ujeeddadiisu yahay nin ajnabiya in la magacaabo.
qodob ku jira xeerkan laynoo soo jeediyey wuxuu leeyahay iyadoo aan waxba loo dhimaynin sharciga lambar 130 ee 22-kii Eebril 2012-kii qodobka 12-aad fakhradiisa koowaad xarafka ah board of directorska ama guddiga agaasinka wuxuu leeyahay qofkaasi waa inuu Soomaali noqdaa. Qodobkan wuxuu leeyahay waxba loo dhimi maayo, haddana wuu sii socdaayo. Wuxuu yidhi waxa loo ogolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bankiga inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo hufnaan jagada guddoomiyaha. Qof kasta oo Soomaaliya waa in halka ay ku jirtaa, goos sharcigu waa cad yahay. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa. Sharcina oo dalkan u yaallaana ma bedeli karo xeer maamul. Xeer maamul ma bedeli karo sharciga dalkan u yaalla oo baarlamaankii inaga horreeyey ee sharafta badnaa ay mariyeen. Aniga waxay la tahay inay qalad weyn tahay haddayn waxaan marino golahan shacbiguna uu ku qiimo beelayaa xukuumadda iyo madaxweynahana dhaawac weyn baa soo gaadhaya. Dhaawac political capital laguma bixiyo waxaan oo kale, political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Runtii in la yidhaahdo sharcigii dalka loogu tumanayaa si qof ajnabiya loo magacaabo iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaali oo aqoonteedii leh oo dadnimadeedii leh oo tacliinteedii leh, waxay la tahay inay ay noqon tahay ayaan darro weyn. Haddii golahani xataa consider gareeyo tallaabo noocaas oo kala, golaha wasiirada waa soo maray siday uga baxday hawshaas garan maayo iyo ujeeddaday ka lahaayeen. Lixda wasiir oo badidoodu xildhibaano yihiin oo maanta joogaan in ay waxaan isku soo raaceen oo la leeyahay, I hope warka uu sheegayo goodaxiinu run yahay. Laakiin war wasiir halkan ka sheegay annagu kuwa soconayne waxaan rabnaa sharcigii inaan lagu tuman, sharcigii dalkan u yaallay ee central bank inaan lagu tuman. Haddii xeerkan na ay ku soo qortaan waa inuu ahaadaa inay soo xulaan qof kasta oo Soomaaliya oo ugu dhabac sareeya. Taas waa ogola. Wabillaahi tawfiiq. Mahadsanid mudane guddoomiye. Runtii waxaan dhihi karaa maalinta waa maalin madow, waa maalin mugdi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ka rajo beeli doonto barnaamijka ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiye, waxaan meeshaan ka yidhi hadalkayga haddaan ku celina, horena waa u wari haddaan ku celina waa ka xumaa, waana u cudur daaraa maamaday, laakiin hadalkayga haddaan ku celina waxaan rabaa guddoomiye inaan hadda aan hadlo wax yar xildhibaan mawduuc aad magaroofanada kala jaanisa la siiyo xildhibaanka hadlaya makaroofankaana la isiiyey. Waxaana codsanaa xildhibaanka soo sidaan oo kale u rabay in loo siiyo xaq uu leeyahay meeshaan. Waxaana ku codsanaa guddoonka goluhu inaynan golaha caaburin. Waxaan ku celinaa hadalkii aan meeshaan ka idhi, haddana waa ku celinaa mar kale. Waxaan ka codsaday waxa meeshaan ka dhacaya maanta waa taariikh, taariikhduna ma duugowdo, waxayna mari doontaa, waxayna yeelan kartaa oo dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ku yeelan kartaa saameyn inteeda la'eg. Meediya halkan jooga waxaan ka codsaday ama aan ka dalbaday si shacabka Soomaaliyeed aan wakiilka kana u kala gartaan xildhibaanka ayaha way ka taliyey iyo xildhibaanka maanta xuquuqdii ay lahaayeen duudsiiyey si ay u kala gartaan shacabka Soomaaliyeed in la rikoor gareeyo lana diiwaangeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada iyo saxaafadda iyo shaqaalaha waan salaamay. Mudane guddoomiye, doodaan waxaan rabaa inaan saddex angal ka fiiriyo. Midda koowaad xagga sharciga iyo muxuu ahaayto shaqaalaynta qof ajnabi ah oo in la shaqaaleeyo.
iyo ujeedada muxuu ahaayto laga yeelan karo in qof ajnabiya la shaqaaleeyo. Waxaan ku hormarayaa xagga sharciyadda mudana guddoomiye sida ku cad dastuurkeenna kumeelgaarka qodobka 139aad wuxuu sheegayaa dhammaan xeerarka dhaqangalka ah ka hor inta aanu hirgelin waxa ay ahaanayaan qaar sii shaqeeya waxaana laga dhadhansan doonaa laguna dhaqi doonaa wax ka bedeladaas qaadashadaas in la cayimo iyo in wax laga soo reebo haddaba sida looga maarmid waayo si loo waafajiyo dastuurka ilaa goorta xeerarkaas wax ka bedel lagu samaynayo ama meesha laga saarayo ayagaa sharci ahaanaya. Marka waxaa meeshan yaala xeer, waxaa yaala sharci la ansixiyey oo meel maray. Sidaa daraaddeed mudane guddoomiye xeerarka shuruucda marka la rabo in wax laga bedelo waxay leeyihiin habraac dastuuri ah oo loogu talagalay inay maraan. Qodobka 79aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa si waafaqsan habraaca sharci dejinta uu qeexayaa. Isla qodobka farqada da marka waxaa habraaca sharci dejinta ka mid ah dib u eegis sharci hore u jiray. Sharci hore ugu jiray in dib u eegis lagu sameeyo waxay ka mid tahay sharci dejinta ka mid tahay. Marka habraacii sharci dejinta in la maro ay ahaydna iyadana waxaa qeexaya qodobka 82aad qeexaya warqadiisa koowaad xarafka ah inuu baarlamaanka inuu golaha shacabka uu ansixiyo sida uu yahay ama asagoo wax ka bedel marka asagoo wax ka bedelay uu ansixiyo markaan loo diro aqalka sare kadibna golaha shacabka lagu soo celiyo madaxweynuhuna uu saxiixo markaasuu sharcigaasi uu bedelmi karaa. Laakiin hadda waxa nahor yaalla waa xeer. Xeerka marka nahor yaalla siyaabo badan baa looga hadlay. Xeerku waxa uu sheegayaa ujeedadiisu waxay tahay xeerka maamul ee golaha wasiirada ogolaadeen oo si kumeelgaar ah u hayaya xulitaanka xubnaha guddiga agaasinka. Ujeedadiisu waa in lasoo xulo ma garanaysaa cidda maamulaysa bankiga dhexe. Wuxuu isla qodobka labaad haddana xeerka naloo keenay uu sheegayaa iyada oo aan wax loo dhimaynin sharciga 130 qodobka 12aad farqadiisa koowaad xarafka ah waxaa loo ogolaanayaa guddiga xulista xubnaha golaha agaasinka ee bankiga inay soo xulaan qof kasta waa qof kasta. Sharcigiina waxaa ku qorneed qof Soomaaliya. Meeshaas marka waxaa ka muuqata ujeedada xeerka laga leeyahay oo ah qof kasta oo macnaha insaan ah ama ha ahaado Soomaali ama ha ahaado dad kale. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye waa midaas. Guddoomiye anoo soo koobaya marka baarlamaanka haddii la rabo in sharciga wax laga bedelo waxaan mudane soo jeedinayaa in la marsiiyo habraaci loogu talagalay sharci bedelista.